annaguna waan ka digaynaa imika, waan ka digaynaa, waxaan u digaynaa dadkayga galbeedka City ee la dhameeyay ee 3 sano iyo dheeraad uu dagaal ku socday ee la soo dhibaateeyay ee calanka Ethiopia ku hoos ooyayay ee weliba duhur cad la yidhi dhulkiina ka kaca dhulkiina ka kaca la yidhi ee intii soo hadhana la barakiciyey haddana marka hal la barakiciyo waxa weeyaan dhulkii ay tageen haddana sideedii aan loogu hayn ee dulmanaha ee ku dulman dhulkiisii ee cid hoo iyo hiil iyo hoo la garab taagna ay jirin ee 800 oo qoys muli ay qol kaliya haatay oo iskuulka muxuu ahaa ay ku jiraan 4 qof ee ku soo hadhay muxuu ahaa cundhufa walaalayaal war ha ugu baaqina inaad dagaal gelisaan ha ugu baaqina hana isku dayina waa hadday dhaga nigu yaalaan dhaga hadday nigu yaalaan ha ugu baaqina dhallinyartii cundhufa way dhammaatay caddaytii daa hadalkeeda garbaciisa daa hadalkeega waxaa soo hadhay cundhufo dhowr qof ay joogto weliba dad waayeelo u badan ilaah baa nigu dhaariya ma kuwaasaa la odhanayaa gala dagaalka waana dadka kaliya haata waxaa laysla gartay meel walba oo nala soo hadasha waxaa laysla gartay soomaali weyna ku dhaho jabuuti ku dheh meel walba ku dheh waxa weyan waa dadka kaliya haate soomaalinimo wuxuu sidaa ay u taagayaan farta soomaali baan nahay oo weliba ashahaadanayo lala dhacay rasaas wallaahi qof ka soomaali jecel niyad bay u jecelyihin dadkan kale afka yyay ka jecel yihin soomaalinimada dadka galbeedka City ee garbaciise caddayti iyo cundhufo waa dad ka yidhi annagana nama yidhaahdo jarnaalka ugu weynaa Ethiopia alla weyne waa dadkii ku yidhi annagana nama yidhaahdo warkaas haddiina na dilayahana na dilo soomaali baa nahay 4 noqon mayno dadkii ku dhammaaday ayaa maanta 4 qof ee soo hadhay la yidhi ayaa laga baaqayaa meel kaloo la leeyahay isku diyaariya war maxaad kolka hore qoriga noo siin weyday war maxaad kolka hore noo difaaci weyday war maxaad kolkii hore aad u dhiidhiyi weyday waa ninka hadda maxay ahayd jigjigay in ka sarreysa ka hadlayo waa ninka ka baaqayo kursigaagaad ilaashanaysaa ma dili kartid dadkaas ma kicin kartid wax soo hadhayba ma jirta 4 qof ee cundhufa joogta dili maysid anigu baaq baan halkaa ka jeedinayaa war wax walbo dhaco yaanan waxaasi wax lamida la aqbalin deg jalqiyaanan loo siin deg laakiin waxaan ii sheegayaa waa haddii aynu soo marto hadday Ethiopia aynu dulantay oo ay dowlad deegaankuna ay soomaalinimo ay inugu hilin waayeen ay inugu daawadeen soomaalinimo haddii ay nigu daawadeen ay nihiilin waayeen wixii oo jigjiga iyo la sagarbaciis iyo la sacadeeyta isku jiraan dhowr kiilo hadday nigu daawadeen oo ay warbaahinta niga sheegi waayeen oo ay hay'adihii nii soo diri waayeen oo ay dhaqdhaqaaq nii sameyn waayeen oo Ethiopia inteeda kale ta loo soo bandhigi waayey oo xaq iyo xuquuqdiina ay niga maqan tahay oo ubadkiinni ku maqan yahay waxa weeyaan arrinkaas waa arrin ballaaran laakiin waxaa ilaahay nii soo diray qoomiyada kale oo wixii intii leekaa ee nihaystay ee canfar lahaa ee oromo lahaa ee xabashi lahaa ee jarnaal lahaa wixii oo dhan ba ilaahay uu niga mashquuliyey alxamdulilah dhahda.
وايو ضد عاداتين رجل بات سيتيو waxa weeyaan dadka ugu daacadsan baatiin dawlad deegaanka oo dhan shimbir malaayko ma maqli jirteen shimbir malaayko ilaahay ni soo diray waxa alla wixii sidaan igu soo jeeday ay ni tashanay iyo ilaahay niga mashquuliyay alxamdulillaah dhaado ducooyin dhigta ducaysta ducaysta فرصت ده مانتنا وهو يكون سجال بقول كوبي سجاشن كمان دافت مانتنا والله بده يكون إيو كوي لا تنك مر والبا وحاوضن بس تراد لا يده كيسي ما هاد دمن ترادو تراد كيسي لا يده هذا وحاوضن بس كون سجال بقول كوبي سجاشن كيبه مانتنا لا بده يكون إيو كوي لا تنك ما هاوضن بيا لا بده بوا ترا كيسي وتشانيس ويا waa koob iyo sagaashankii 1990kii marka ay nooga sheekeyaan odayadeena waaweyni marka nooga sheekeyaan hooyooyinku waxa dhacay illa imika geedihii erareed ee jabhadeena la yiri isdifaaca ciidankii muxuu aha ay hoggaaminayeen ina xamud xamudan gare ciidanku hoggaaminayay waxa weeyaan erar baa la yiri difaaca halkii baa lagu laayay dir dhabaa la hadana difaaca halkii baa lagu laayay shiniila difaaca la halkii baa lagu laayay qorigu suugahaana sadaas u naga wareegay italyaanigu nasi wakiil la yaabay la yiri hadii ciidankii xamuud ba xooga lagu miiray xiniyoola wixii wiilba jira ay xabadi qaaday ninba aabihii loo tagay adiga loo raacay daanyeer wayaali haduu dibadda noo tiirshay dhulku adigu daaqay haddii dayra laga ootay dumarkii gambada sidee haduu dikhil u buus doontay maxaa calan la doonaa arladan dabada loo faydey ijeel afteenima ku dhacday maxaa berig intay soo galayaan muxuu ahaa wayaaleegu intuu soo galay maxaa lagu yidhi waala waala waxaa la yidhi waxa gubanayaa gubanaya waa markii la waalay waxa gubanaya guriyaheena weeye cadawgan ka gaadne jaalayaal gurmada oo hubka gumaca weyniyo gaashaan ha qaadno geydhiyahan reebne jaalayaal gurmado sidaas loogu baaqay wakiilkii dhalinyaradii ku dhamaadeen buu xuseen laxdil walaalkii borlo xuseen erar baad wixii maaragtay ku dhacday dawciisiin waa kii adzaabo markii lagii ay ka baxday halyeeyay ahaayeen raggaas rag soo jeesan bay ahaayeen allahu naxariisto raggii kale taakulaynayay ee sokortay wax walba u keenay walaalkay ku jiray waa kii iyagana dir dhaba la basaase lagu dilay sidaasuu dadkeennii caqliga oo saaxiiba ay ku dhammaaday maantana labada kun iyo koy laatanka hal qof ma ogol inuu igaga dhinto hal qof walaa hees baana loo qaadin walaa gabi baan loo qaadin walaa buraanbur baan loo qaadin waxa weeyaan axad ma jeclin inuu halkaa nagaga dhinto laakiin waxaan leeahay resitiow waa shimbir malaayko weeyaan wixii doona ha dhaco waa iska yidhaahdo inay gari taas waa halka ta kaleete waxa weeyaan war bal ogaasku ha joogee waxa weeyaan qodobka labaad saddexaadi ogaasku bal ha joogee genduhuna ha joogaane war waxa weeyaan quumayadihii way kala tashadeene war maxaa annagay noomala ah annaga dadkii way wada fadhiisteen way tashadeen maxaa naga noo talaa ma dadka intan la eeg ee city degan xagee loo jahaynaya halkaa baaq baan ka jeedinayaa waxaan leeyahay ogaaska iyo ganduhu
alaabta ha qaataan ha kiciyaan dadka ha la soo saaro balla ha loo qabto dadka dirdhab ha la isugu yimaado wada tashi rag aan tashan oo midiyo iyo alaab loo lisanayana waxa weeyaan waa gunnimo waa xoolannimo waa bahaayinnimo annagu ma nihin adduunka waxna noo soo saaray maaha in bas la yska kaya daawado maaha inaan isbeddel samayno weeyaan inaan dadka la jaanqaadno weeyaan in isbeddelka aan u dhagan nuglaanno weeyaan inaan xaggay wax u socdaan xaggay ka socdaan aan aragno weeye maanta waxaa jira isbeddel weyn baa jiree warma sidaasaanu noogu iman waa maya maxaa noomalaa markaas in la tashado markii wax la fahmi waayo allah u naxariistay ogaas xasan xirsi baaq buu jeedinayay baaqaasaa ayaa laga soo jawaabayay ogaaskeennu maanta afka ha furo ha yidhaahdo shir nabadeed baan qabanayaa gandahana ha u dhiibo iyaguna meel walba ha gaadhsiiyaan hana laysku yimaado cuqaasha ha loo yeedho wixii waxgarada ee aqliga oo saaxiiba iyo dadkii hora madaxda ha loo yeedho waxa weeyaan dhallinyarada aqliga oo saaxiiba waxbaratay ha loo yeedho raggiyo dumarba hooyooyinka intii aqliga oo saaxiiba ha loo yeedho ha la isku yimaado sheekh iyo shariifba ha laysnukado hana la wada tashado war sitii xaggeen geynaa miyaan rarnaa oo majabuutaan geynaa dhulku ma ku raacaya waa may maya masaylac baa la geyni waa maya maxaa dee noomala ah talo rag bay ka dhaxaysaa iyo maaragtaa maanta ragba waxa weeyaan dhammaanteenba talaa maanta noo taal war maxaa mala ah anigu sidaasaan leehay ha la tashado ha la tashado ha la tashado jiilasha soo socdana waxa weeyaan si ay nabad u galaan say u nastaan si aan u jahayno oon jaha ugu yeello siday wax noogu bartaan inaanagu waan weynaanaynaa oo waan iska dhammaanaynaay ubadka soo socda walaalahayow bilaaha ka dhigina waxa weeyaan bilaa nasaba ka dhigina gun ha ka yeelina ha ka yeelina wuxuu dhulkiisii jooga gun ha ka yeelina qoortaas haddaynu go-ayso anigu saasaan ku baaqayaa waxa weeyaan taafraadan galayo calankaad u jeedaan rag badan baa i weydiiyey kuwa n f d jooga oo warama oo niman walaalahayo ogaadeena iyo kuwa d d da joogaba kuwa dirdhaba jooga dad walba wayna weydiiyeen luuqaynay nagu weydiiyeen inta badan waxay yidhaahdeen war maxay tahay astaantani ma soomaali baa la kala jarayaa soo annagii inoo somaalo wada ahayn waxaan u sheegaynaa dadka caawa in soomaali la kala jiray laakiin soomaali way astaamo badan tahay cid walba bal iminka cisaa dhexdiisa waxa weeyaan waxay leeyihiin sumado cid bilaa sumada ma jirto itoobiya oon annaga ahayn cid bilaa astaani ma jirto itoobiyada weyn calan weyn bay leedahay dowlad deegaanku calan buu leeyahay nimanka walaalahaya ogaadeen waxay leeyihiin astaanu gaara oo ay laafiyu ogaadeen ku qoran tahay oo annaguna aan raalli kaga nahay ilaahayna raalli kaga yahay maadaamay soo halgameen waxa weeyaan beeshan kaleyta ee ciise weyne iyaguna waxa weeyaan shan boqol oo sano ka hor markii axmed guray kadib ayay iyaguna iyay xeerar samaysteen waa reerkaa ballaaran waxa weeyaan waa quumiyaddaas soo jireenka ahayd kolka iyaguna maanta waxaan dee isla garanay inaan dee astaan gaara yeelanno astaan gaara inaan yeelanno nimankaa walaalahayay ogaadeen calanka dowlad deegaankuna wuu dhaxaynayaa nimankaa walaalahayay ogaadeen markay dirdhaba yimaadaanna dee waxa weeyaan kii ay iyagu ay siteen ee ogaadeen ku soo dhoweyn mayne waxa weeyaan sidii soortoo kale aan anaguna kayaga ku soo dhoweynaynaa iyagana markii jigjiga lagu tagayo lase qoraxay iyo afdheeriyo iyaguna koogaha nagu soo dhoweeyaan annaguna kayagu garabkaa noo surnaado
وانا الشرف ويان وانا لقوق الشفرية قولك لكن صومالي لك لقينا ياي مجرتو عدو الباس دا هاو وقاتو قولك انوغو ماانتا ما شاء الله ويل والالكي وموشن دقن جرمال او وليبا واحا ويان وخايلان كاسو دقن يهي وانينتو كان لا ايا مالين دويته بشي خرا ايو يويدية عالنكا وحوي واربل نوصو ديرا عالنكا وان او ديرناي وان انتو كان لما شاء الله وبسنسا وبسنس ما ويان ما انتا انو انوار كهين او انوار بكهين او ان صوهو يدو انقرو جيجا اسكتشوغا ان باي بوستي اسو غراع داي ديق وواكفوري وحا اي ديبتا جيشن كيغاس هل يداس اي ديبتاي وان كالفوري waxa iga soo baxay walaalayaal koobkaas ay iga soo baxay koobkaad u jeedaan shaanska gacbayay koobkaad u jeedaan waa wiilka walaalkay wax soo sameeyay koobkaad u jeedaan walaalayaal wiilka walaalkay ah ee muushin tukanka kule kaasa soo sameeyay wuxuu yiri Soomaali Maxamed oo dhan ayaa iga dhameysatay aan kan kale tan isagaa soo labada Soomaanta ii keenay koobka ma sha Allah iyo leese yaan kartoonki markaan kala fureen warni oo maxaa dalbatay ahayd markaan kala furay waxa iga soo baxay koobkaas ay iga soo baxay iyo waxa iga soo baxay calankaas aan halka aan suudhay bil koorna waan seen markaa wuxuu yiri kuula badan daanagu kula ma xidho kuula badan waan ka sameeyney koobab waan ka sameeyney Soomaali Maxamed yaa saa u daldalays gabdha kale oo aan halkan magacooga ku xuseeyno walaalahay oo reer Djibouti ana si hoosana ay luqan ugu soo galeen da waxaan niri war calanka yaan hadalkii saddex digina waxay yidhaahdeen waan u baahanahay malaha kullayda inay dirac ka sameeyaan inay wax kale ka soo saarayaan ما قانو إلهي بأيك قرني لكن يغا يغونا أباه دي دي وحان نري ورد عالنكو ماها عالن كليها تونا نغولينا ماها عالنكو وعالن عيسوي عالنكو وعالن عيسي لبيو طبان كا حد دقود ايو كويا اللا دي كميد ويا سدح دا جيس جبو تيبا كميد بايتاي سدح دا جيس يدار كيسان وحويا واسوماليا وحقا سيلعا واللباداس حقاس يا أفرت حقنا يلحدن على وشة وين على كني جبوتنا ده إلهي بابا كان نسيجي أو ببضع لكن يعنى صدق إن الإنسان لسكوك شيئا أنا وجهس كاب كمجر لا أورن درتين أي صدق ده جهس لوجو سمي وحلاقة دولة يا قطب كي كوبادة إياها عيسى وعيسى نبع عارم الديرو أنت هاي ذكر كسان يا رد لحدا كجرتا muxuu aha saddex geeska waxa weeyaan waa xeerkeenana way ku jirtaa waa saddex xagal ba laya 12kii aqalla waa kuwan marka tan kale inta muxuu aha bluegan iyo leese muxuu aha cagaarkana ciisa ku duceystaba hataa xisbiyadeena Djibouti iyagu ba saasiba qarna waa blueg weeyaan qarna waxa weeyaan waa cagaar ma sha Allah marka rag baa ka shaqeeyay sidaas aan loo sameeyay maanta sawilka waxaan leeyahay walaalkay ah madam qaboobaha gishinka la isku dira jarmalka yaacna haliye la isku diro hadaad koobka ii soo dirtay ilaahow maxaad ii soo dirtid qallin maxaad ii soo dirtid shukran baan ku leeyahay waad mahadsantahay walaalkay waan ku salaamayaa kulli waad daawanaysaa shukran baan ku leeyahay shukran jasiiran baan ku leeyahay ayo qofkan qofkan ku oran thank you amoles wa mahadsantahay waxa weeyaan isaga hanuusanay kolka waad mahadsantahay walaalkay hadaad labadaba adii soo dirtay aan aad iyo aad baan kaaga mahadcelineyna waxa weeyaan cidna duulan laguma ah dadku waxa weeyaan astaan oo gaara waayo dadkeenu way daaleen city way daashay city eelna uma qodno cidna uma maqno
dadkeenuna way daaleen ubadka intaa la egaysatay waxaan ka baqay inay ay noqdaan bilaa tacliin inay noqdaan waayo wax lagama fikiro waxa la yeeshay shimbirta yar shimbirtu kama ooyda baalbaalkan muxuu ahaa roobka ku da'aya marka kama ooyda waxay ka ooydaa kadii doona sanadada soo socda ayay ka sii hadashaa jiilasheena soo socda waa inay naaloodaan sidii aabbayaasheen xeerka nagu sameeyey waa inaan anaguna aan wax keennaa caqliga nimanka nagu jira hodhow markuu qabri galo iska qallalaya ciid buu noqonayaa waari mayside waxa ka haro kolkaa waxaan leeyahay daliil hadh iyo habeen ma noqonayso laysma daliilayo maanta daliil nooma taallo waxa weeyaan wadajir baa inoo yaalla walaalnima inoo taalla wadajir iyo walaalnima inoo taalla daliil waxba ma samaynayso horey baa loogu daalay daliilo kolkaa daliil waxba ma samaynayso wadajirkaas wax ka fiican anigu ma hayo kolkaa maanta tashiinta guud ayaan u soo galay sitiyay 2019-kii waad ku dhacday imtixaanka waad ku dhacday maanta se waxaan leeyahay maanta waa fursad hadday ku soo martaa iska sii dayni hadday ku soo marta fursadaas iska sii dayni aan farta waxaan leeyahay war sidii aan faray inigaa niisoo noqonaya waxa weeyaan sidii ambasada lagugu hayay annagu waan naqaanaa dhimasho waan naqaanaa dagaal waan naqaanaa raganimo waan naqaanaa geesinimo waan naqaanaa waxa weeyaan wax walba waan naqaanaa laakiin adigu amhaaro markay ka cabsootay dagaalkii baa lagu yidhi jagnaa baa tahay ambasa horowgal waanad gashay canjeera iyaduna kugu siyaasadeynaysaa kugu soo samaynaysaa war ma canjeeraad u baahnayd dagaalkiina waad ku dhammaatay waxaa la isoo sheegay wiilal yar oo maxay ahayd 30 jira waad aragteen walaalayaal afrika qofka 30 jirka waalidkiisu iskala jooga laakiin qurbaha waxa weeyaan qofku markuu 18 jaaro under age-ku waa iska ama uu kaa guuraya ama dow kula joogaya waa hadba sidii la doono laakiin dalkeennu waa la garanayaa soomaali dhammaan afrika oo dhan waa la garanayaa qofka 30 jirka ilaa yoolas intuu kaa guursanay ama wax kaa helayo dow iskala joogaya hooyadii aabihii kolkaa dhallinyaradii lagu soo tabcay ee sidaa ahayd waxa weeyaan nag baa laga siiyey libaaxiyaatiin baa la yidhi canfarti horow gala dagaalkiiba halkii hore isku shubeen axad kamuu bixin axad canfaray adiga dee waxa weeyaan adaa isdili 30 jir 20 jir 15 jir baa la sheegay ambasabaatiin baa leeyay libaaxiyaatii ya dhiig baad leedihiin dhulkiina difaaca waa wixii berigii dagaalkii elateria soomaalida lagu guray dagaalkii elateria iyo saas soomaalidu ku dhacday meeshii la doonayay dagaalkii elateria in fard maxay la mariyo dameero intoo duqusfutada loo mariyey ayaa la doonayay in subaxaasi miinooyinka iyo waxaas dhulka lagu aasoo dhanba dameerahaasi la mariyo markay ku wada qaraxdana subaxa sidaa loo galo oo sidaa loo sii socdo laga tallaabo meeshan waa baadhima maxaa la sameeyey waxaa la yidhi iska aamusa soomaalida ayaa marayse intaasoo wiilal oo soomaaliyeed baa ku dhammaaday intii soo noqotayna waxay noqdeen in waalan iyo in wareersan iyo in dhagala oo hubkii dhagaha ka qaada jigjiga qaar iminka joogaan dirdhabay qaar joogaan
والله قف يلا بقى كنول وأنا سوق بدونا مد وحويان رك صاحب بدأ واحد جري ورجي ووناء وقار إلا هاد الجوجن هاد داي نيشة كيان ود أويسا سومالي دا برغي واحد لغسر سومالي با برغي واحد لغسر ماشا لوغو تلقل إن دمير دقاها لغاقا قرو إذن قروك أما حارول والك و أي وريران أما بس بس دبادة اللو أمر يو أي صدا دمير كو عبادة يصدا أمرو أيال اللي يري سومالي دا قدايا innigu halka ka galay la wa maashi ugu meenada badnay gibi googi ba sidii ba loo way markii damana am xaradi ba martay galinkii damba sagaalkii subaxnimana dabkii ba ayaa dhamaaday miinooyinka markay qarxeen way dhuko dhanba isku basbeele wiilal Soomaali ba hadu waxa ku dhaceen halka laga keenay fiiq ba laga keenay qorxay ba laga keenay wax laga keenay goday waxa laga keenay hadda gaala waxa laga qaaday asbuul waxa laga qaaday erar waxa laga qaaday caydora wixii oo dhanba in waalan ba soo noqoto oil kooga cunay maanta da afar ba 2020kii afar ba ku dhacday in heesta waxa loo qaaday Ethiopia waxa ay Soomaali aashow aha ambasaw waxa ay Soomaali ba loo qaaday libaaxiyo ayaa tihiin kolka maanta iyagana barnaamij sidii loo sameeyo waa loo heesay waxa la yiri libaax baa tiin libaaxda waxa tiin baa la Ethiopia bila sharaf baa leedihiin dhulkiini baa lagu soo duulay difaaca kaxaya dhulkii ka yimaadeen geeya tikre maxaan ugu daalaya ahad kamu bixin kolka anagu aqli baa ka kordhay halka la una xaristay oo dadka qirshaga la una xaristay aqli baa ka kordhay anagu ma galayno horaan soo aragnay horay waan soo aragnay horay ma baasho soo aragnay Soomaali meel loo joogtaan waan salaamayaa salaam guud Layla Abdi waan ku salaamayaa Belwinta Ciise Ah saaxib waan ku salaamay سلام سر صح واكو سلامي
walaalaha yow intaasaan u soo galay waanad mahadsan tihiin intay jecel iyo intay necba waxa weeyaan aad baan nii salaamayaa anigu waxaan u soo galay keliya in isku duubnida iyo wadatashi in la tashado iyo arrinkaa ninka walaalkayaha fu-aad ayaan u soo galay iyo arrinka geeskaas ka socda geeska afrika gaar ahaan ee ethoobiya ardul xabash waxa weeyaan weligeed lama moodayn in ethoobiya isku dhacayso intaasoo qowmiyadana way ku nool yihiin yacni afrikada kale qaar baa la yaaban iminka kenya waxay u taqaanaa waa maamada ay u taqaanaa maamada afrika u taqaanaa waddamo kale la qabo kolkaa waxa weeyaan meeshii sidaa ahayd ee lalahaa weligeed ma burburayso waataa maanta sii kala socota waxa weeyaan dee annagu sidaan moodayna maaha waa siduu ilaahay moodayay annagu sidaan moodayna maaha haddii aad soomaalin nahayna godob badan wax badan baan tabanaa ethoobiya wax badan baa ka tabanaa hadday soomaali galbeed tahay hadday soomaali weyn tahay haddii ay tahay meel walba waxbaan ka tabanaa waxa aan tabanaynana iyo dhibaatada ee tacadigaana waxa weeyaan xukuumadda aadisaaba dhegahay naga furaysataa haddaan soomaalinna waa marka runta laysku sheego ninka lasoo doorto ee soomaaliyeedna waxa weeyaan wuxuu waxa weeyaan waa shaqaale yuu shaqaynayaa xukuumaddaasi ku xidhan yahay taliskaa adisaabu ku xidhnaanaya far ma dhaqaajinayo hadduu far dhaqaajiyo far baa laga goynaya markaasuu annaga iyuu na jabsanayaa annagu been noo sheegayaa huu haabu nagu abuurayaa waxaan jirin hadduu doono qabiiluu afka isku gelinayaa barnaamij isagu halkaa dhexdeeda ka sameeya mooyaane laakiin wax isagu intuu halkaa soo fadhiista ma odhanayo annagoo sidaasa oo soomaali ah oo dowlad deegaana oo ethoobiya ka tirsan dhibaatadaasaana haysato dadkaasaa dhibaatada lagu hayaa maanta waxaasaa dhacay dee ina naga yar khafiifiyo ayaan u baahannahay haba yaraatee ma jirto ma odhanayo balka kalee soo socdana waad arki doontii inay ilay waad aragtaa soo mahayn xataa xabashada wuu ooyayay marku malasgeeriyo maxay ahayd uu halligmay uu ooyay qodbad weyn buu akhriyey waraaqad loo soo dhiibay sida loo aasayo sida loo waxayn doono sida risbeeg loo siinayo qabrigiisa in dhowr cisho laga sii dul ooyo waa ninka ugu xumaa buu ahaayee isagu sheekadaas bilaabay hadda xabashadi waxaa may odhan baroor diiq buu yidhi waa in saddex bilood lagu jiraa waa la fajacay dee taasaan nahay waa taa madaxdeennu ina cagjar wuxuu yidhi cirka kasoo dhac baan ahay allah u naxariista walaalkii waa la dilay deeda laakiin wuxuu yidhi walaalkay baa la dilay cirka kasoo dhac baan ahay wuxuu yidhi waxaan ahayd qof ilaahay soomaali u soo diray halkuu ku dambeeyana waad ogeydeen amxaaro wuxuu la xidhan baan aragnay dharkeygii dharkii wuxuu la sita wuxuu qaadhaan u diraya wuxuu ka naxaya wuxuu adisaabo kasoo buuxiya maalin ku yimidaba iyo adisaaba xabashadu soo degtay ina cagjar maalin ku yimida ayay xabashi iyay jigjiga qabsatay iminka jigjiga waa xabashi ka dharka maydho waa xabashi ka kabaha tolo waa xabashi ka dukaanka yarla waa xabashi ka muxuu aha xafiiska weyn haysta gibri meel walba ka haysta waa xabashi sirdoonku waa xabashi wax walba waa xabashi meel ay soomaali ay ka shaqayso ma jirto waa jigjiga oo taalladii saydkana ku taalo maxaa dirdhaba laga sheegaya marka waxaad moodaa in loo wada doortay ethoobiya oo dhan inuu wada matelaad moodaa ma wadana mana wada matelo waxaa khuseeya danahan bas dowlad deegaankaa khuseeyay madax kalaa dhulkaa uu ka sheekeynayo iyo bahardaar iyo muxuu ahaa jimi iyo dhulkaa oramada iyo dhulkaa xabashadu ka sheekeynaya isaga uma taalo madaxweyne gaaray leeyihiin oo madaxweynaha oramada la yidhaah
وانا كل الجارة كل الكافراد كل الك يوكشة كيا لو ما تديرن محو سمينا يا رالجلي مو بحنا يا وانا نو انا اركي وانت غيغا هذا دارك تما كل كام ملح ذي نواتاس بل ككل الله صاد دورتنا حدوي صو حتى دعو أما يسبدلو يمادو ككل يمادن ودارك دونتي ما نكو صاع كدكتور وكورنا يا وحنا إن اللي بحسن كتابت لكن دور عيش كذب خاص بالورا هلا يا آبا يسكت دولين بالورنا يا أفكار تيجي ده دقيسو وحي أنا نو كوني رهنا أون مقل هدوا ديدي هالكين إلي والله بيني مش شيء تاسع دين عيسات ميان الدول ده ومركا والدولمان ويا وصدو هرم الله سو شيء هذا الكود ضاهي معي هرم الله سو شيء وحيري صومالي هل الدايو وايو دولك يجو ملء دولك وإثيوبيان لكن دتكو وتد صوماليات دولك س وإثيوبيان dad kuna waa dad Soomaaliya oo soo yimiday oo qodbadeey cid ka jawaabtay ma jirin cid warwaas sideeda meesha anaga degan Soomaali galbeed weeyaan tiri ma jirin kolka mashaakilad ka saarna haysta een ay hadalka ku daahay maayo een yarka walaalkay ah ee Scandinavian ka jooga een isaguna kulay waxa malaha ma qaano gabar walaashiya wax rabta ma qaano wuxuu ugu yiri gabar walaashiya rabto calanku war calanku calan ciise calanku waa calan ciise waana ku cilcelinayna waana ku adkeynayna kana xishoonay mayno kana cabsooni mayno waxa weeyaan wiilka walaalka Scandinavian ee joogo waxa weeyaan war dhalinyarada ku soo diraysa waxa doon tiim baad ka sameeyaan dirac baad ka sameeyin wax walba baad ka sameeyin cirka la aad waka walaalayaal aad baan ii salaameyna meel loo joogtaan dadkayagaas aan u soo gala dameerku danama siyo iskama daawana uunay waxa weeyaan dameer ma nihin waxa la yiri nin damqan waayo waxa la waa duqniimo nin darxuma arkay damqan waayo wallahi waa duqniimo intaas aan soo galiso markaan aragno wax dulkeenu dhibaato ay ka jirto ayaan deys soo toorna gooran soo fadhaysanay ma naqaano anagu hadlayo ma saragno de damir kuna nama siino damir manihi alxamdulillah maanta waxbay kama maqno waan cunaa waan cabaa ma sha Allah laakiin dadkayga markaan arko iyo sida loo galayo waalka ninkii oo afka salax kaga dhagi taas walaalayaal la soo tuureysa oo afka naga soo gelinaysa telefoonada iyo la laptopyadaas ee haddii la dhareegsan yahay oo la nuurayo oo dadkeenu ay xor ay dhulkooga u yihiin oo dhulkooga ay xor u yihiin oo dhulkooga ay ilaashanayaan oo ayagu iska warhayaan oo ururadu had iyo habeen ay saa iskula hadlayaan oo ay dadku sida isku xiran yihiin integration jiro oo meel walba la iska warhayo oo la isgargaarayo oo la isgarab istaagayo oo dhaqankeenu sida haray habeen aan u socdo dambaba soo galeenba waxaaba ku mashquuli lahayn daawan lahayn maba soo galeenba danahayaga aan waska waan wadan lahayn laakiin waxa arkaysa meel walba ay dhibaato taalo iyo dadkoon hadlayn waxaan sidaha war dadka maxaa haysta kulka waxa weeyo kuma daahayo waan salaamayaa taasana soo geliso ina taana ogaataan weyn wana salaamayaa odayadana ka daalimayno waa soo qabanayna een arrinkaana waa ka sheekaysan doona walaalkay Faad Yusuf Cali asagana waxaan leeyahay jiro joog waxa weyn marbaad ka soo baxaysa ilaahayna kuma xirin bila aadan baa ku xira shakhsi een ilaahay asa wajalla baad haysata wax ka maqan ma jirto ilaahay qofka haduu haysto waayo diin baa loo tashado diinkii wuxuu yiri war anigu waxaas ilaahay muu ku jiro waxa inta laga xawayaan ee tashanay muu ilaahay muu ku jiro may debas miirkiisu iska ka socdo
waka ilaahay kiraamiye qolofta inta leeg saara eeyri cidba waxba kama qaadase bardan oo iska soco kulka waxa weyn qof waliba ilaahay buu leeyahay kulka waxaan leenahay jiro joog aad baan ni salaamayaa salaamullaah salaamu calaykum wa raxmatullaahi